waxa si dardar la u furmay ciyaaraha xagaaga ee Ohio International Spring Cup oo sanad walba lagu qabtay magaalada Columbus, Ohio. Furitaankan waxa ka soo qayb galay masuuliyiinka kala yimid xarumaha dawladda gobolkan, ciyaartoy dadweyne aad u fara badan. Ciyaaraha xagaaga ayaa ah kuwa dhalinyarada iyo dadweyne kala gedisan oo ka kala yimid gobollo kala duwan iyo waliba waddanka Canada ay ku kulmaan, isla markaana u noqota waqti isdhexgal iyo waliba isku soo dhawaansho u abuura. 72 kooxood oo ka kala yimid gobollada dalkan Mareykanka iyo Canada ayaa ku hardami doona sanadkan 2019, iyadoo ilaa iyo maalinimada axadana ay ciyaaruhu socon doonaan. Fuad Baqbaqani oo ka mid ah maamulka ciyaarahan ayaa uga mahadceliyey ciyaartoyda, dhalinyarada iyo weliba mas-uuliyiinta ka soo qayb galay ciyaarahan. Tournament-kan wuxuu socon doonaa 4 maalmood. Maanta waa Khamiis weeye, maalinta uu bilaawday, wuxuuna dhammaanayaa axadda Sunday-da haddii la yiraahdo 21-ka. Marka aad iyo aad baan ugu mahadinayaa Soomaalida oo ciyaartoyda ah iyo dadka isboortiga ku jira meel kasta oo ay joogaan. Maamulaha kooxda gargaar ee gobolka Minnesota, Maxamed Maxamuud, oo maanta kooxdiisu ciyaartii furitaanka uga adkaadeen kooxdii Nashville, Tennessee ee ka socotay 10-1 gool, ayaa muujiyey ahmiyadda ciyaarahan u leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Muhiimadda horta tournament-kan loo qabto waxa waaye inay mataqaanaa community-ga la isku keeno oo ciyaalka mataqaanaa faani qaataan meelahii mataqaanaa ay yacni meel xun ka aadi lahaayeen ciyaalka, sida game violence oo kale. Aad baan ugu faraxsanahay in la isku keeno community-ga, gaar ahaan Soomaalida. Mary Light Body oo ah xildhibaanad laga soo doorto xaafadda 19-aad ee magaalada Columbus oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii ka hadlay furitaanka ayaa xustay inay ku faraxsan tahay inay aragto Soomaalida oo ka shaqeynaya in caruurtooda la mashquuliyo isla markaana la baro xirfado la socon doona noloshooda idil. And I absolutely am delighted that the Somali American community here is working hard to engage the kids. Aad ayaan ugu faraxsanahay in jaaliyadda Soomaalida Mareykanka ee halkan ay aad uga shaqeeyaan inay caruurta la macaamilaan, mashquuliyaan, isla markaana baraan xirfadahaasi la socon doona noloshooda oo idil. And help them learn those skills that are going to stand them in good stead for their whole lives. Flikinger oo ah garyaqaan mar walba ka qayb qaata dhiirigelinta Soomaalida Columbus, kana qayb gala xafladaha iyo barnaamijyada Soomaalidan, ayaa dhankiisa rajo wanaagsan ka muujiyey in sii socoshada ciyaarahan ay dhalin karto in la helo dhalinyaro heer caalami ah oo ciyaara kooxaha caalamiga ah. We have been proud that we've been able to help the waxaan ku faraxsanahay in 20 sano ee la soo dhaafay aan caawinayay jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan bartamaha Ohio. Gaar ahaan waxaan ku faraxsanahay inaan casuumaha ciyaartoyda oo dhan oo ka kala imanaya gobollada Mareykanka. Waa isreebreeb weyn oo xagaaga la qabto. Mar ayaa la arki doonaa ciyaartoy u gudubta inay ku shaqeystaan xirfadooda ciyaareed. Qof walba waa jooga, waxaana filayaa in ciyaaruhu dhowaan bilowdaan. We're really excited about having everybody here. We can hardly wait to get these games started. Ciyaarahan oo sii socon doona tan iyo maalinimada axadda ayaa koox walba waxay u suxul duubaysaa sida ay u hanan lahayd koobkan, isla markaana gurigeeda u geyn lahayd koobka 2019. Inta badan dhalinyarada ka soo qayb gashay ciyaarahan ayaa waxa ay tiim walba ama koox walba iskula dardaarmayaan hanashada koobkan. Deeqsoona, SNTV, Columbus, Ohio.